kulan ay maanta xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan hoggaamiyeyaasha xisaabta siyaasadda oo ujeedadiisu ay inay u soo gudbiyaan guddida ka soo talabixinta arrinta muddo kordhinta ee xukuumadda madaxweyne Siilan ay u sameeyeen golaha guurtida soo jeedinaysa wada gaadheen saddex xisbi qaran ee Soomaaliland oo ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda talada dalka haysa oo ku eeg 15ka bisha November ee 2016ka iyadoo kulankaasi aanu maanta ka soo xaadireen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro, injineer Faisal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudiye Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga xaakimka talada dalka ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha xisbiga wadani uu kaga baxay in guddida golaha guurtida ee ka soo talabixinta arrinta muddo kordhinta ay u gudbiyaan soo jeedinta waqtiga muddo kordhinta ee xukuumadda madaxweyne Siilan loo sameynayo. waxa weeye amaba eegna mar kastaba waxa weeye qofka dadka mucaaradka ayaa awood la xijala badan qofka ku jira dowladda marka gacanta ku haya ayaa anaga xisbiga mucaaradku la fariisnaa xukuum xaakimka dowladda imika aan la fariisnaa ilaa saddex jeer laba jeer la fariisnaa laba jeer la saddex jeer go'aan baan ogaanay inaan concession sameyno daruufaha eegno waxyaalaha horyaalaan ahayn technical ee magaalada shuruucda sida magaranaysaa ibsaam qaybsigii hawlo badan oo aan kubishka u muuqan markaanu aragnay waxaanu damcnay inaanu waxaa ku durkano waxaanu ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood waxaanu leeyahay hadda ay doorashadu November 15-da insha Allah calaamada doorashada soo saara sanadkii 2016 insha Allah baan u la kulanay magaranaysaa gudoomiyaha guurtida waxaan deynaa warqadda uu ku saaxno isay u dhigno haddii waxaan goosanay cabdaxan wali soo jeediyay aynu una tagno una gudbadeyno warqaddana u dhigno markaan saaxno saaka ma balanay cabdaxan saaka ma kuno yimi wuxuu yiri wararba soo baxaya oranaya ee guurtidu inteen ku joogimayso marka haddaan inteen ku joogay maxaa ka micno ka saaxna wariyaan waxaan walaan xujeyno oo shacabiga tusno ee aanu ku barmaayskeenay guurtida saas uu cabdiraxmaan u maqnaaday guddoomiyaha wadani waan xaqna uu leeyahay mar hadduu ogaaday wixii aanu ku heshiinay inaanay guurtu ixtiraameen marka dhinaca kale laga dabay runtisa wax looga tagaala maaha wax loo seexana maaha laakiin anagu waxaan doonaa xujeyno waxaanu eegnay boolis weydiinay haddana saddex xisbi qaran ee tirsanayay inaanu arrintan guurtu gacanta ku hayso ee muddooyinta waqtiga doorashada aynu raayi midaysan islehelo aynu raadino laba cisho oo doodheer iyo arrimaha dhowrba laga eegay go'aan baan isla gaadhay saddexda xisbi waxaanu isla gaadhay go'aan aanu u soo jeedno guurtida guurtidu waa hay-ad dastuuriya oo awoodda leh annagu talabixin baanu ku leenahay waxaananu filaynaa saddexda xisbi waxaanu ku heshiinaa inay noqon doonto mid miisaanle oo tixgelin doonaan shalay jimcihii bay ahayd inaanu saxeyno go'aanka aanu ku soo heshiinay een wada qoray oo kooban oo arki doontaan waxaa ka cudur daartay guddoomiyaha wadani waxaanu yidhi guddoomiyaha kaliya ku dhiibi maynaa noo shiri guddidii guurtida ee hawsha loo xilsaaray guddoomiyaha guurtida waa naga aqbalay saakaanu ballanay guddoomiyaha wadani saaka waa maqnaaday geesta kalena cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciirro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay jirin heshiis ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran oo ku saabsan waqtiga muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda madaxweyne Siilanyo waxaanu ka hadlaynay wadahadal iyo soo jeedin heshiiskuna wuxuu ku imanayay markaanu helo kalsoonida golaha guurtida waxaanu ku heshiinay waxaanu ku wada hadalay in madaxweynaha iyo xisaabta iyo shirgudoonka golaha guurtidu isaga yimaadaan oo iska arkaan taasi may suurtagelin waxaan u tagnay guddoomiyaha golaha guurtida shalay Salaan Maxamuud Aadan si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey saddexda guddoomiyaanu ahayn waxaanu ka codsanay wixii aanu isla garanno inuu fulinayo iyo in kale Saleeba wuxuu yidhi isagoo xaqna u leh talada waxa la gole waxaana geynaya golaha marka ummaddu meel bay taagnayd kowda juub bay taagnayd xisaabta taagnayd saddexda xisbiga international community buu taagnaa
noomay muuqan kalsooni lagaga guuro halkii hore meel aan la garanayn loogu guuro. Sidaa daraaddeed ayay noogu muuqatay, maadaama kalsoonidii guurtida aanan hayn, kalsoonidiisa shirgudoonka golaha guurtida madaxweynaha ayaa xisaabtuna aanay dhicin oo fadhigaasi uu baaqday. Waxay noogu muuqatay in shacbigu meesha ku midaysnaa, xisaabta ku midaysnaa, caalamka ku midaysnaa uu mowqifka xisbigu ka noqdo.